السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن ربعين أن سمعينه سدابو قفكو وحجيه خطوة خطوة طلابة طلابة سدابو حجين لهيد إن شاء الله تعالى. حج كصدح قيبوض بومركب كوالو قيب سما حج ليرا تمتع يا حج ليرا إفراد يا ميل ليرا هدو قران يعني حج عمرو وذجرة حج كليجية iyo umro in marka hore la sameeyo hadana xajka la guto midka u dambeeyo oo ah in marka hore umro la sameeyo hadana xajku ka dambeeyo oo tamatuc la yiraahdo ayaan sameeyneyna insha Allah ta'ala waana midku ugu wanaagsan hadii Allah idmo oo la sameeyo ee maadaama dadku ay sida ay u xarmadaan barna inay saw ku socono umrada ayuha la xibba qofku markuu tago oo aad baxdo oo miqaadkii meeshii laga xarman lah aad gaadho qofka waxaa la rabaa kow horta inaad sii qabaysato hadday kuu sahlanaato kadibna aad xirato dharkaagii aad xirato rag oo kale ay dharkoodii xidhaan dharkii cadcada oo kale labadii go ay qaataan kadibna ay xarmadaan oo labayka cumratan ay yidhaahdaan marka waa saasaa loo xirtaa acmaasha xajka waa la muujiyaa xirashadeedu sida salaada way ka duwan tahay salaada u salli iyo fulan laguma bilaabo allahu akbar baa la yidhaahdaa xajkana waxay la mid tahay inaad tidhaahdo labeyka cumra marka cumradii markaasaa u xarato labeyka allahuma labeyka laa shariika laka labeyka in alxamda wanicmata laka walmulk laa shariika lak markii aad marka xaj saa cumradii u xirato aad maka gaadho waxaa la rabaa inaad kacbada toddoba jeer lagu soo tawaafo waxaa laga bilaabayaa tawaaf walba xajarul aswadka wuxuuna ku dhammaanayaa haddana xajarul aswadka toddoba jeer markaad soo wareegto laba ragcadood baad khalfa maqaami ibraahiim yaad ku tukan meesha yaroo dhisan oo waa lagu sheegay maqaami ibraahiim ah halkaasaa laba ragcadood hadday kuu suurowda ayaa lagu tukanayaa kadib baad u baxaysaa labada buurood ee safi iyo marwo dhexdooda kadibna waxaad samayn sacyigii orodkii toddobada jeer ahaa adigoo safa ka bilaabaya marwana ku dhammaynaya oo qaabka u soconaya kadib waxaad samaynaysaa markaad kaa dhammayso meesha timaha lagu xiirto ayaa timihii lagaaga goynayaa raggii haddaad wada xiiranayso iyo haddaad gaabsanayso laakiin dumarku iyagu mar walba in yar bay ka jarayaan wax yarunbaa iyaga laga gooyaaye xiirimaad meesha kuma jiro intaa markaad samayso cumradaadii waa dhammaatay wax yaroo saacad iyo laba saacadood saddex saacadood bayba hawshaadii kusoo gebagabowday gurigaagaad isaga soo noqon iyo meeshaad degan tahay xalaal baad iska tahay magaaladaada iska geli iska cibaadayso dharkaagii dambe qaado oo kusoo noqo dharkaagii kale caadiga ah maalinta sideedaad marka la gaadho bisha dulxija yowmu tarwiya la yidhahda biyodhaansiga iyo diyaargarowga ayaa la baxayaa waxgee iyada maxaa hawshu ka bilaabataa subaxii inaad qabaysato hadday kuu sahlanaato kadibna aada xajkii xirato ilan xajkii la gaadhay labeyka xajan baad leeday marka xilligaasaad xajkii xiranaysaa labeyka allaahuma labeyk laa shariika laka labeyka in alxamda wanicmata waalmulk laa shariika lak xajkii markaad sidaa u xirato maalinta sideedaad waxaa loo baxayaa mina ayaa loo baxayaa meeshii mini iyo teendhooyinku kaaga dhisnaay markaad tagto duhurka iyo casarka iyo maqribka iyo cishaa'iga ayaa lagu tukanayaa iyaga oo salaadihii dheerdheeraa la gaabinayo laakiin salaad walba waqhtigeeda ayaa la tukanayaa markii habeenkaa meesha lagu baryo waagu uu baryo maalinta sagaalaadka ayaa carafa bankii carafa loo dhaqaaqayaa carafa marka la tagay iyadana teendhooyinkii meesha loogu talagalay in maalintaa la joogo ayaa halkaa waxaa lagu tukanayaa duhurkii iyo casarkii jamci taqdiim adigoo isugu geynaya xilliga duhurkii ayaa la wada tukanayaa halkaasaa lasii joogayaa dikri iyo ducaa iyo tadaruc iyo allow dhowaansho iyo istikfaar iyo howl baa lagu jirayaa maalintaasoo dhan adoo qiblada xaggeedana usii jeeda qoraxdu markii ay dhacdo ayaa laga soo dhaqaajinayaa marka bankii carafo musdalifa ayaa lasoo aadayaa musdalifo markii aada soo aado ayaa iyadana la joogayaa salaadii cishaa'iga iyo maqribkii ayaa halkaa iyagana lagu tukanayaa waa joogi iska cibaadayso qofkii tukan karaa baa tukanaya qofkii cibaado kale ku jira waa meel maarata aada isaga hawl badan kadib baa marka habeenkii waagu markuu kuu baryo oo si fiican waagu u baryo
ayaa laga soo dhaqaaqayaa dadka ducafada ah, dumarka iyo qofkii da'weyn iyo qofkii xanuunsan iyo qofkii dadkaas iyo habeennimo iska soo guurayn karaan oo ay si ay subaxiiba hawshoodii kale usii bilaabaan yay iska soo tegi karaan. Laakiin dadka kale oo awoodda lihi inay joogaan baa la rabaa Musdalifa waagu ugu beriyo halka ay subaxii kasoo dhaqaajiyaan. Subax markii waagu beriyo ayay soo aadayaan, kadib waxay usoo laabanayaan dhulkii Mine ee la deganaa. Jamaraadkii baa lasoo aaday, Jamratul Caqaba ayaa la tuuranayaa. Buurtii weyneed ayaa subaxa la gabanayaa 7 quruurax oo midba markaad mid ku tuurto haddana kii kale aad ku ridayso ayaa sidaa loo tuuray, mid walbana Allahu Akbar ayaad leedahay marka aad tuurayso. Kadib baad wixii gowrac ahaa ood wadayna waa la qali, ilaan xoolaha jira xoolihii baa lagaa gowracoo xilligaas iyagana la samaynayaa. Kadib baa waxaa la samaynayaa xalqii oo tintii ya iyagana la xiranayaa ama la gaabsanayaa haweenku. Laakiin saan soo hore usoo sheegay, iyagu xiirimaa dumarku male, wax yaruun bay ka goynayaan timahooda oo weliba ee culimmadu ay ku fasireen qadar anmura, wax yaro intaa farta aan la-eg, qaybtaas hore oo kale la-eg 2 centimeter bay ku tilmaamaan, intaa in la-eg bay ka jarayaan. Saddexdaa camal markaad samayso ood buurtii gamato waa 1, gowriciina aada samayso waa 2, tintiina aada wax ka goyso waa 3. taxallul alawal wax la yidhahda baad xalaaloobaysaa. Maxaa weeye taxallulku? Inaad inta markaa dharkaagii baad qaadan kartaa, dharkii caddaa waad iska bixin kartaa. Kadib baa marka waxaad aadaysaa, aada u tegaysaa Maka ayaa loo degayaa, xaramkii baad tegaysaa. xaramkii markaad tagto kacbadii tawaafkii baad soo samayn, wax o dhan hadday maalintaa saa kugu dhammaadaan tawaafkii baad isagana soo samayn, 7 jeer baad tawaafkii soo samayn. haddana sacyigii baad aadi oo bayna safa wal marwa, oo iyaduna dee waa uun meel isu dhow dadkan arage, iyadana 7 jeer baad soo ordi. kadib waxaa weeye xajkaagii waa gebagaboobay, wax alla wixii xaaraanka ahaa waa kuu banaanaaday, xoriyaddii waa kuu soo noqotay. waxaa kuu banan marka wax walba, gadaal baan ka sheegi doonaa waxyaabaha xaaraamta qofka ka noqonaya markuu ixraamto, ilaa xataa nisaa dumarkii. taxallulkii hore, saddexdii shay hore markaad samayso, wax walbaa kuu banaan markii laga tago galmada reerkaaga iyo jimaac ma samayn kartid. laakiin 4 shay maca markaad samayso tawaafkii u dambeeyey, xataa reerkaagii ayaad galme la samayn kartaa ood la seexan kartaa. طيب marka gabalkii markuu dhaco, marka maalintaas habeenka 11-aadkii baa soo gelaya, Mina ayaa loo soo laaban, meeshii aad deganayd baad iman, waxaa la joogi marka halkaasaa la joogi 11-ka 12-ka galab walbana waxaad u bixi buuraha lasoo tuuranayo. marka 3 buurood ayaa lasoo tuuranayaa, kadib adigoo midii usokeysa ka bilaabi tii dhexe, kadibna sidaa loo soconayo la ducaysanayo. midda u dambeysa iyadu duca male, laakiin labada hore ayaa lagu ducaystaa, labada buuroodoo hore. طيب kadib baa marka qofkii tacajul isagu rabaayey waa iska tegayaa 2 maalmood markuu sameeyo maalinta 3-aad, wuu iska soo tacajul, wuu soo samayn karaa qofkii rabo, qofka rabaana wuu joogi karaa, waxaana fiican in la joogo. intaasuba horta xajkaagii ku dhammaan. galabta markaas dambe gebagabada waxaa kuu dhiman tawaaful wadaac, wax la yidhaahdo inaad soo sagootido beytkii ilaahay iyo gurigii ilaahay intaad tagto, inaad tawaaful wadaac soo samayso ood soo sagootido ood maaragtay 7 jeer soo samayso ayaa laga rabaa. gabadha xaaidada iyo gabadha nufasada oo dhashay, kuwa iyaga tawaaful wadaaca waxba lagama rabo, ee way iska tegi karaan. haddaba gebagabadii fawaa'id baan rabaa inaan u tilmaamo waxyaaba maaragtay muhim ah. qofku intaa xajka uu joogo, isagoo mar walbaba laga rabo inuu iltizaamkiisii iyo diintii uu aada ugu dadaalo, salaadihii oo kale uu aada iyo aada ugu dadaalo, jamaacadii raggu ay aada ugu dadaalaan, waxyaabihii ilaahay ka reebayna inuu ka fogaado, falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj, yacni umuuraha dooda iyo maaragtay qarjajacda iyo gefka iyo xanta iyo waxaasoo dhan in laga fogaado, in laga fogaado qofka muslimkii ummadda qowl iyo ficilba inaada ummadda aada dhimin, maxduuraarkii waxyaabihii xaaraamtaha oo dhan inaad ka fogaato. waxyaaba marka xaaraamta ka ahi waa maxay? qofku markuu xarmado labeyka cumratan tiraahdo ama labeyka xajan aada dhahdo ilaa aada hawshaa ka dhammaato, dhowr arrimood baan la samayn karin. waxaa ka mid ah jirkaaga timo lagama goyn karo, cidiyihii lama goyn karo, tiib iyo barafuun iyo waxyaabaha carfi lama marsan karo, jirkaaga iyo maradaadii iyo waxaagi oo dhan lama marin karo, sayid iyo ugaartii iyo lama dili karo, shahwo ahaan reerkaagii uma taaban kartid, xitaa lama shumin karo xilliga isagaa, jimaac iyo galmana iskabadaa, guur lama samayn karo waqtiga waxma guursan kartid, xitaa doonid ma samayn kartid oo gabadhii maaragtay lama dooni karo,
gabdhuhu ma xidhaan waxa la yidhaahdo galoofiska ma qaataan ee indha shareerkii ma qaataan marka intaas oo dhan waa waxyaabaha aan dhahayo waa waxyaabaha xaaraamta ka ah laakiin markaad umuurta dhammayso oo maalinta aada waxaa hore soo gudato tobnaadkii aada ilaa dawaafilifaado soo samaysa bay kuu soo wada noqonayaan ragga waxaa gooni ku sii ah madaxooda inayna saari karin koofiyaddan hadda aan qabo oo kale lama saari karo insha allahu kilibyada soo socda koofiyadda waan bixin doonaa haddii alla idmo si aan xajkii u suurayno dee inaan acmaashiisii ka tarjunno marka koofiyaddan oo kale lama qaadayo waa inuu qofku maarata aadan waxba madaxa ragga uunsan ku qabin qamiiskii iyo wax tolan oo dhan lama qaadan karo cimaamadii iyo waxyaabaha madaxa la gelinaya iyo ragga waxyaabahaasoo dhan sarwaalkii iyo lama ogola kabihii buurka ahaa iyo waxaasoo dhan lama ogola inay qaataan raggii oo kale insha allahu kabaha furan ayaa la qaadanayaa insha allah raggu way qaadan karaan fargashigii waa la qaadan karaa okiyaalihii waa la qabi karaa ilan dadka dad baa wax ku wey saacaddii waa la qabi karaa baarkii headphonekii iyo samac dhegaha lagu dhegaysan jiray waa la qabi karaa dadba waxay ku weydiiyeen waxaasoo dhan soo wax soo tolan maaha oo xalqo ahoo maaragtay masuura galba waxaasoo kale wax dhibaata male nadaafad ahaan xilligaa intaad ku jirto ead weli aan barfuunkii iyo cadarkii kuusoo noqonin yaa waxuu qofku wuxuu samayn karaa waxyaabihii aan tiibka lahayn iyo cadarada aan lahayn sida saabuunta aan carafta lahayn oo kale iyo kuwa qabayskoodu waa wax dhibaataa isagu malah intuu qofku uu joogo laba ragcadood oo maqaamu ibraahim baa isagana maarata lagu tukadaa maqaam ibraahim ragcadaha lagu tukado midda horena suurat waxaa lagu arkaa faatixa iyo suurat qul yaa kaafiruun labada dambena faatixa iyo qura ilikhlaas ayaa lagu aqrinayaa insha allahu tacaala tayib tawaafkii allahuma salli calaa muxamed qofka sunnadu waxa weeyaan inaad xajarka dhagaxa aad istilaamto ood salaanto ood gacanta aada saarto ama aada shumido hadday kuu suurageliso haddayna kuu suurageleynina gacanta unbaa laga salaama waad arki doontaa dadku halkaasoo kale intii la istaago ayaa hal mar marka la xidhanaya gacanta yaa laga wada salaamaya insha allahu tacaala marka shardi maaha waba inaad zaxmo tiro badan iyo dil iyo u samayso oo dumarku ay raggii dusha ka koraan oo iyagoo raba inay meeshaa soo shumiyaan waxaasoo dhan wax loo baahan yahay ma aha maalintaa sagaalaad ducada ayaa aada loogu daahayaa insha allah rasuulku waa kilaa khayru ducaa ducaa yowma carafa duca waxaa u fiican midda maalinta carafa wa khayru maa qultu ana wanabiyuuna min qabli waxa aanu aniga iyo ambiyada iga horreysaba dhahaynina waxa weeye laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu lxamdu huwa calaa kuli shayin qadiir ilaahay subxaanahu watacaala dembigeen iyo kii waalidkeenba ha dhaafo xajkana allah inaga aqbalo insha allahu maalmo kadib baan bixi doonaa haddii alla idmo ilaahay subxaanahu watacaala inta tagtayna allah uga aqbalo oo xaj mabruura oo cumro mutaqabala uga dhigo inta aan weli tegina ilaahay subxaanahu watacaala usoo fududeeyo wajazaakum allahu khayr wabaraka allahu fiikum assalaamu calaykum ورحمة الله وبركاته